garoonka kubada cagta lix leh magaalada burca waxaa maanta laga daafuray tartan kubadeed oo lagu magacdaray aqooyaha mujahid cali ibraahim cali sanyare allah u naxariiste tartankan waxaa soo abaabulay ururka dhalinyarada gobolka togdheer ee tolo wadaag waxaana tartankan ka qayb galaya 12 kooxood oo ka mid ah kooxaha gobolka togdheer daafurka tartanka waxaa ka soo qayb galay maayarka degmada burco xildhibaano mas-uuliyiinta ururka tala wadaag iyo mas-uuliyiin kale qaar ka mid a dhallinyaradii soo abaabushay tartankani ayaa ka warbixiyey tartankani iyo sababta ay ugu magacdareen allah u naxariistay mujahid cali sanyare mahadle subxaanahu watacaala inoo suurogeliyey inaan yoo jimca oo rabadaana oo in cibaadada ku sugan nahay aynu halkan xafladdan aan ugu talagalay haddaan nahay guddida dhallinyarada ee tala wadaag ugu talagalay in markaa ciyaartan aanu furay ugu maamuuso aqoonyahankii weynaa ee reer somalilan ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye cali ibraahim maxamed tan oo waxaweyaan ay soo qabanqaabiyeen oo koobkan rabadaanta ee ka dhacaya garoonkan lixda stadium aan ugu talagalay 12 kooxood waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa xildhibaan mustafa calaas iyo xogeyaha guud ee garabka dhallinyarada ee xisbiga waddan iyo heer qaran cabdiqaadir jaylaani waxaan kaloo markaa iyagana aan leeyahay uga mahadsantihin saxaafadda kala duwan ee iyaguna doorkooda ka qaadanaya waxaa kaloo isaguna nagala soo qayb galay oo soo ajiibay xildhibaan maxamuud shimbir oo isaguna halkan nagala soo qayb galay munaasabaddan waxa weeyaan koobkan 12 kooxood markuu dhammaado ciddii markaa ku guulaysata munaasabadeeda ayaa insha allah lagu gudoonsiin doonaa waxaa kaloo isagana la qabanayaa koobka labaad oo 12 kooxood isaguna lagu qabanayo iicog stadium magaalada burco isaguna habeenkii dhici doonaa labada koobana waxaa lagu maamuusi doonaa markaa cali sanyare insha allah tanna waxay ka mid tahay dadaaladan ugu jira in lagu dhiirigeliyo dhallinyarada runtii tartanku wuxuu ka kooban yahay 12 kooxood 12 kooxood oo loo qeybiyey gruub walba 3 kooxood oo 4 gruub ah ciyaartooyda ka qaybgalaya waa 444 ciyaartooy koox walba waxaa loo ogol yahay 12 ciyaartooy tartankan ugu horeynta waxaa lagu magacdaray halgabaa siyaasi aqoonyahan cali sanyare allah ya raxma isaga inagu magac daray waxaan kaloo u mahad celinayaa dalada tala wadaag ee dhallinyarada iyo aqoonyahanada isugu jira oo iyaguna dee soo qaban qaabiyey tartankan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dalada tala wadaag oo maanta barnaamijkan lixda stadium ka dhacaya soo abaabulay isku howlay maalgelinteeda iyo hawsheedaba leh aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeynayaa waxaan leeyahay shaqo wanaagsan baa qabateen isdhexgalka dhee dhallinyarada iyo ciyaaruhu waxay ka qayb qaataan arrimaha loo baahan yahay ee bulshadu ay tabayso marka sidaa wanaagsan ay u soo abaabusheen iyo magaca wanaagsane siyaasiga ugu magac darteen cali sanyare aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa shaqo wanaagsan baa qabateen oo bogaadin leh maayarka degmada burco cabdirasaaq ibraahim cabdi iyo qaar ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka degmada burco ayaa ku bogaadiyay dhallinyarada gobolka togdheer xuska ay xusuusteen aqoonyahankii weynaa allaha u naxariistay mujahid cali sanyare waan ku faraxsanahay runtii sanadkii 2020 iyo sanadkii 2020 halkan hawshaysa anaga qabsatay waan uga mahadnaqayaa waanan kula faraxsanahay inay sanadkan iga furteen hawl weyn baa qabatay baan leeyahay asxaabtaydii saaxiibaday waxaanu ducaynaynaa marxuumkaas dhallinyaradana waxaan leenahay kuwii si wanaagsan u ciyaara sidaa sanadihii hore u ciyaaraysayeen baan idinka rajaynaynaa dhallinyaradan quruxda badan ee garoonka isugu timi waqtiaynu joognaa waa rabadaan bishii rabadaan garoonkii lixleynu joognaa sayladda waxa aynu soo bandhigaynaa kaabkii ay tala wadaag dhallinyaradan daladan tala wadaag ay soo bandhigtay oo ay ugu qabanayso sidii ay inoo faahfaahiyeen 12 kooxood faahfaahin kale uma baahnaa goobtan aynu joogno waxaa loogu magacdaray koobkan cali sanyare
أرد على سنيرة وين الدعاءنا أقوم يانكا إلهي هون نحرسته ولا أقبل يا وقت رمضان بين شوبنا وحن ولا إنهاي إلهي نحرسته كنا كورابيا أقوم يانكا إن وين أننا كنا ودين كرب تاجن هاي يارتنا وين أفر مسا إن شاء الله تعالى آدنا واندين كهم بلين إن عدل يرد هذا الوداك ما أنت وحن شوبنا قرون كوي نسيلدة وما أنت وكفر مي سكان ترتن خله ترتن خاص وأثرتنا ده كبد عقد يا رمضان تاني كودي سكيلنا يا دل يردا وح فرحتنا أسيرة دوينا كم تاي قوبي يعني وسيدة وين نضيفين أي سنمر خانا ما أنت سوي هنا أكثر لوجو عيار أيوه أو نضيفة أو غرف بدن مركا لبادنا وان وهم بلينا يا ورهدا كل دوينا إيش كحل قام يعني ديري كلي عند دل يردا حلق رمضان تاي كرو وقبنا يا ترتنا ده كبد عقد كنا وح كم يدي ترتنا ده كبد عقد بشر رمضان لقى قبلي مجد برعو والله وقبنا يا كرامته ده كل دوينا وويد مكاني واس سيردي ترتكون وحلاو مقدري على سيارة اللهم نحرسته وسيرك قرشين تا هراء قرنك وحنا سوا بابلي وركدر يرد يتلو ذاك أحمد محمد إبراهيم بقرة CBTV برعو واو أسبوع كيسو في عين صاحبي ما تكيش سما ما شاء الله صاحب معك كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم $10 بعد كشوفان كرتها شنبات كشوفان كرتها شنيه تومبات كشوفان كرتها لبعد تومبات كشوفان كرتها